madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Sayliici ayaa harri mashrafeed ku maamusay madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Farole way ka soo qayb galeen gudoomiye ku xigeenka xisbiga talada haye kulmiye iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka guurtida marti sharaf kale waxaa madasha harri mashrafeedka ka hadlay gudoomiye ku xigeenka xisbiga talada haye kulmiye Maxamed Kaayn Axmed oo tilmaamay sida qalbiga furan ay u soo dhaweynayaan madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Farole geesta kale waxa isaguna madasha harri mashrafeedka loo sameeyay madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Puntland mudane Cabdiraxmaan Farole oo ka waramay sida uu ugu faraxsan yahay in ka soo qayb galo harri mashrafeedka uu sameeyay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Sayliici wuxuuna ka waramay arrimaha dhaqan ee ka dhexeeya bulshada Soomaaliland iyo bulshada maamul goboleedka Puntland mudane madaxweyne ku xigeen Cabdiraxmaan Cabdullaahi Sayliici golayaasha kale oo ka socda golayaasha dowladda golaha xukuumadda iyo golaha baarlamaanka marti sharafta kale oo qiimaha iyo qaayaha ku leh mujtamaca dhexdiisa aad iyo aad baan inii salaamaya madaxweyne imaatinkayga halkan waad ka warhaysaan xiriir aan la soo sameeyey oo aan u imaanayay si gaar ah oo khusaysa geeridii xumayd oo naxdinta lahayd ku timi qoyskayga xaaskaygii qoyskaygii oo u qaybsamaa Australia aanu aan joogay iyo Garoowe iyo Hargeysa ayaa ku soo gaaray tacsidaas dadka iigu yimi ma tirin karo waxaan hore waaqiino asxaab ahayn waxaan qaraabo nahay iyo wax dadweynaha iyo xukuumadda intaba ka mid ah aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa sidaas laygu qadariyey inta aan meesha joogay idinkana waynii hambalyeynayaa waana inii mahadnaqayaa dhammaantii madaxtiin xukuumad iyo shacab intaba sida fiican aad iigu soo dhaweysayna xurmada la yeesayna loo xurmeeyey aad igala qayb qaadateen tacsidaas aad iyo aad baynaga mahadcelinayaa imaashiyaha madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Puntland mudane Cabdiraxmaan Farole oo muddooyinkii u dambeeyay ku sugnaa caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa ayaa imaatinkiisu ka baxsanaa arrimaha siyaasadeed wuxuuna socdaalkiisu la xidhiiday arrimo dhaqan gabagabadii waxaa madashaasi ka hadlay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Sayliici oo ka waramay sida uu ugu faraxsan yahay inuu harri mashrafeed u sameeyo madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Puntland taasna uu tilmaamay arrimaha dhaqan ee ka dhexeeya soo jireenka ee bulshada Soomaaliland iyo bulshada degta deegaanada maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya waxay noo sharafayda maanta aan ku marti qaadno sababo waday kulleyda Soomaaliyeed oday maateen Soomaaliyeed oo maatee guri jooga sharaf ay noo tahay isagoo madaxweynahana kulley horta iskool ugu tegey hore ugu tegey oo is arkeen maantana aynu adayd kulleysha martiqaad ku maalin ugu lahaa dadka dowlad ahaan si inaga aynu u sameyno wada ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waxaana kulleyda jecelahay hadduu qofku xil ka tegana kulley xil kama dhammaanin mas-uuliyad soo maray ee sidii labadeena daleecaarkii ay xiriirkooda ku sii wanaagsan lahaa ee dadkii isku soo dhawaan lahaa loogu wada shaqayn lahaa maartay innimada iyo wax wada qabsiga si ay labada maartay isku dhexgeli lahaayeen colaadaha iyo wixii dadka soo dhex marina baabiin lahaa runtii.